bismi llaahi wa kafa asalaamu ullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn daceelada adduunka meel walbo o aada ka joogtaan siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa isagu ka waramay dhacdadii ka dhacday magaalada adisababa xarunta midooda africa taasoo sida uu sheegay xasan sheekh maxamuud shirka laga hor istaagay in uu isagu galo meeshaasoo lagu dili gaaray xasan sheekh maxamuud haddaba qormada cabdiraxmaan cabdishakuur haddii aanu soo qaadanno waxaa weye waxaanu ka fahmi karnaa sida uu la safan yahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo ismaaciil cumar geelle cabdiraxmaan wuxuu iska dhigaa inuu ka soo horjeedo xasan sheekh maxamuud laakiin annagu horaan idinkugu sheegnay waa controlled opposition mucaarad contaroolan oo ma arkayse la sameeyey waay lays og yahay wuxuu sidoo kale difaacay ismaaciil cumar geelle oo ah ninka badda soomaaliya macnihi dulaal ka noqday in etoobiya la siiyo si kastoy ahaataba waxaan idinku soo dhaweyneynaa barnaamijkeenna ee qormada cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaanu aqrin doonaa laxankeedana waa fahmi doontaan mar kale iyo mar labaad daawadayaasha iyo dhagaystayaasha qiimaha iyo qaayaha weyn lahow mudanayaal iyo marweyn kusoo dhawaada warbaahintiinii ku bahowday koonfurta soomaaliya afka qalaad loo yaqaano southand media cooporation loona soo gaabiyo s m c mar walbana aada ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah siyaasadaha is diidan iyo kuwa is ogol ee sara sabeynaya geeska afrika cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo u dhashay haber eji cayr qormada wuxuu ku bilaabay waxaan cambaareynayaa falka gurracan ee curfiga diblomaasiga ka baxsan ee uu maamulka abi axmed kula dhaqmay madaxweynaha soomaaliya iyo wafdigiisa qorbada waxaa lagu yirhi sidoo kale dowladda ethoobiya waxay ku xadgudubtay curfiga diblomaasiga ah iyo heshiiskii midooda africa ee martigelinta xarunta midooda ee dhigaya in e, na, ay dhowrto habmaamuuska iyo xasaanadda madaxda dowladda midooda iyo ufuuddooda sidoo kale qormada cabdiraxmaan cabdishakuur waxaay leedahay inkastoo aysan ila qumanayn inmadaxweyn in madaxweynuhu u safro adisababa haddana wuxuu ku ammaanan yahay sida uusan nugeyl ugu muujin daandaansiga iyo takoorta diblomaasiyadeed ee ay dowladda etoobiya kula kacday iyo sida uu ugu adkaysanayo difaaca gobannimada dadka iyo madax bannaanidiisa waxaa mahad weyn mudan madaxweynaha dowladda jabuuti oo garab istaagay dowladda soomaaliya muujiyeyna hiil walaaltinimo qormada cabdiraxmaan cabdishakuur oo sii socota waxaa lagu yidhi habdhaqanka caynkan ahi wuxuu tilmaan ka bixinayaa kibirka nacasnimo ee abi ku liidayo dadka soomaaliyeed abi soomaaliya wuxuu u haystaa dal uu madaxdiisa diyaarad ku ridan karo si sahlanna kaga sixiixan karo dhulkooda iyo baddooda qormada cabdiraxmaan cabdishakuur wuxuu kusoo geban gabeeyey shiinaha waxay dhahaan dhibku afka qalaad crisis waa seef laba afle ah in aad cashar ka qaadato oo ay ku noolayso ama in aad wax ka baran weydo oo ay ku wiiqdo allaha nagu duwo tan hore an inaan cashar ku qaadano ayuu ula jeedaa meesh meeshaan marka maxaan ka fahmi karnaa meeshaan waxaan ka fahmi karnaa cabdiraxmaan cabdishakuur warsame xildhibaankaasi waa controlled opposition wuxuu ku leeyahay madaxweynaha wuu mahadsan yahay oo difaacay madax banaanida iyo gobonnimada soomaaliya bad iyo dhul xasan sheekh maxamuud hadduu badda soomaaliya difaacayo iyo madax banaanida soomaaliya jigjiga intuu tegay hadda koor ma dhaheen jigjiga soomaali ma ahan soomaaliya ma ahan ethoobiya weeye ma dheheen xasan sheekh maxamuud haddii madax banaanida soomaaliya uu ka naxayo badda uu difaacayo safiirka safaaradda etoobiya ee madaxtooyada ku taalla iyo ciidamada commandosta joogta ee buna wateed ku cabaya ma fadhiyeen uu burin lahaa ma jirto xadgudub ka weyn in safiir idaacadda e uu yimaado u, u yiraahdo soomaaliya xuduudeeda waa lagu noqon wax gumaysto uu sameeyey weeye oo haddana badda qasab baan ku qaadanaynaa dowlad meeshaa kama jirto safir yiri in uu madaxtooyada sii fadhiyo xasanna uusan burinin in lagu sheego xasan sheekh maxamuud madax banaani buu ilaalinaya iyo gobanimo taasi waxaan dhigi karnaa dadka sidaasi dhahaaya dad ilaahay iyo rasuulkiisii u been sheegay naftoodana been u sheegay waay marka cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ninka uu leeyahay gobannimada iyo madax banaanida ayuu difaacay ninka wasiirkiisii gaashaan dhigga loo jeeday ee dhisababo u diray maahan miya oo badda iyo beriga macnihi in etoobiya ay difaacdo la soo saxeixday isagoo ka wakiila xasan sheekh maxamuud cali balcad wasiir dowlaha arrimaha dibadda oo haddaba addisababo jooga ninka addisababo intuu macnihi tegay habeenimo muuse bixi hortii soo seexay ma yahay badda in ay etoobiya qaadato waaya ethoopian airlines afar iyo labaatan saacadood sow ma socoto mise ma socoto maxaa loo joojin waaye maannaga dad waaweyn baan nahay o kayaal garas ka samaysan miya maalin cada laloo gelinayaa waayo ismaaciil cumar gelle oo ma arkaysa macnihii soomaaliya ay ka degi weydey la og yahay oo t b l f taageera oo seven seven etoobiya caawinayay soomaliya etoobiya markay diriraayeen isagoo xamar wax ku bartay shaati guduud wax u dhigay macallin u ahaa oo ma arkayse macnihii ilmihii muqdisho ahaa abaalkii loo galay sawkan macnihii ku xaaray saw ma ahan ninka jabuuti oo macnihi iyadoo kenya ay duqaysay jubbooyinka iyo gado ninka yiri kenya dhibma gaysan baddeenna marka kenya ay nagu qabsatay war ninka kenya la saftay ma yah walaal noo hiiliyey walaal noo hiiliyey uu kuleeyahy cabdiraxmaan cabdishakuur warsama marka tuug waa tuug haddii <said> shalay baddii cabdiraxmaan cabdishakuur uu gatay xasanna hadda badda uu gadanayo waa laba tuugo oo isu ceeb qarinayo laba tuugo oo isu eeb qar isu ceeb qarinayo wy nonoens wer the soi except whows ingriisiga tuug to, tub uusan qaadin ma tilmaamo tubtan cabdiraxmaan cabdishakuur isagaa hore u qaaday marka wuu tilmaamaaya b wuxuu ku leeyahay geelle waa nin fiican xassan waa nin fiican marka si kasto y ahaataba cabdiraxmaan cabdishakuur qormadiisi waxaa ka muuqanaysaa annaga sidaanaan ku haysanaa macanihii edowlad la-aanta kuf kufka fadhi xumada darxumada sharaf xumada sidaanaa noo fiican geele shaqada kaabaha uu nooyahay waa ku faraxsannahay madaxweyne geelow waa mahadsan tahay ayaan dhoweyd marka waxaan kuu sheegay cabdiraxmaan cabdishakuur iyo habargidir shirkii heritage ayaa looga yeeray heshiisaa lala galay waxaa lagu yihi hadhowdii qofaan keeni doonaa qofka aan keeno taageera meeshaasi aada xasan macnihi waa bedeli doonaa sidaasu marka mar walba geele u u difaacaya cabdiraxmaan cabdishakuur warsame marka waa dan siyaasadeed oo qaab daran ee wadaniyad kama ahan iyo islaamnimo iyo soomaalinimo kama ahan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame qormadiisii halkaasaan kusoo gabagabayneynaa safiirka etoobiya mvilla soomaaliya ii fadhiya diyaaradihii etoobiya ii imaanaya qaadkiya iisoo degaaya haddana etoobiya waa la dagaashanahay arinkaas hadduu isqabto soomaaliya ii sheega dardaarankeena waxaa weeye camalkana ilaahay dartiisa u qabo maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii ebe uu arkayaa saahidana badso safarka waa uu dheeriyahay xamuulkana iska yarae kaabada la fuuli doona mid adag weeyaan naftan la isu dhiibayay laysma siinay muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato ballantanada waxaa weeyey in aan ku kulanno xawdkii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam firdowsa